السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذن سلام دمان ولا لهيك قالي عن جعلها ميل والباجوكتين دون دافة هذا ومرك لي ولا شين ليلى بنتي إبراهيم وإذن ود مقال كلا عصوب ولا لهيك قالي أه ما أنت حاذا كيكو في إذينا يا شو شو مو سدح نوعه ما شاء الله هلك قصيتان عن سدح نوع كسمي إن شاء الله وحن آد إذن كيكو مهد علينا يا سيدة قروح ذو بدن أذ إلى ساعتان ما شاء الله جزاك الله خير ميلو الباجوكتين ان شاء الله حدنا داو شواعا بسم الله الرحمن الرحيم ولا عليه قالي عن جعل هاي ميشا وحن كويستا كيلو برئه وهل كيلو او جوسته ان هدي اذن هيري كيرين كيلو ذا برقة مركز يعني عبرات دي ذا يسي اذن كاقا قلد من بكيري شاهي لغا عواللح بكيري سو ايه واي كيلو برق وحير عزبة أهان كدري هذا نوحا كدر صدي سليد سليد نوحا استمعالا يا هل بكيري إن شاء الله هذا إيه نوحا كلا كدر صنا هيل هيل كواسو شيدي خلف خلف تي بحيان قصاش شقي وقصاش بطي خلف خلف كي سب مقدا كدر تتحوغا فلو بواي مفانتين مركوا كاسا ولا ليه هدا هيل كآذن جعلان تتاجي سن وحا كو بدلن كرتا إن عرفي الصو أمبا فانيلا أنا هدا ما بيقي أولين بو marka that's why aan heelka u soo sheetay marka waa kaasa walaalayaga qaaliga ah een hada burki iyo saliidii is dhex gelinoya kadib waxaan sameynayaa waxa isticmaala hal galaas buuxa oo biyo ah wax yar oo garka hoostiisa ah aan iraacay galaaska buuxa insha Allah hal galaas ii haaf xataa ma dhama biyaha aan ku qasaayo waa kaasa marka walaalayaga waa soo cajiimanaya insha Allah ka faa'iideysi waan marka aan soo cajimo isku soo laawan doona insha Allah si fiican isku soo dhaxgelina marka een galaaskii buuxa waa ku shubay half kir aan soo shubtay marka kiskis aan ugu shubaya waa ka sabaqli cadiiri ugu soo noqday hadda waxaan sameeyay een miiski korkiisa aan ku sii cajimaa insha Allah xoogo rabaa bahalka adeegna waa laga rabaa xoogaa marka kal ilaab ina u qastid muhiim waay insha Allah een marka had aan si fiican ma isku kay dhex galin marka waxaan sameeynaa hada baaquligiisa aan ku celina adeegiisa u jeedana inoo hatta khasab kugu ooyo marka sa marka waxaan sameeynaa hada baaquligiisa ku celina adiga xoogaa cabaar 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo amala ka maqnaana burka kaligiis waxa rawaa inuu isdhex galo oo isku milmo insha Allah oo isku soo laawaneena waa kana akhyaari cabaaran ka maqnaay in burki hadaay adeeg oo hada la ku soo jilaa kistayr oo isdhex galay ma sha Allah hada waxaan sameeynaa saddex cad aan ka dhigaa oo isla eg insha Allah in saddexda cad marka in cad buu waxaan ka sameeynaa in hal design marka waa kaasa ila saacda hadda marka waxaa sameynayaa midka oo shushumooga laalaaban aan hadda aan ku hormarinaynaa insha Allah waa kaasa tartiib oo fidsane meesha ma u baahnid marka inaad bur marisid ama inaad saliid marisid ma u baahnid burki iyo saliidii aan isku cajimay iyo meesha aan soo nadiifsada leeway mana kaaga dhigaayo abadan aan ku dhahay inuusan kaaga dhigaynin insha Allah waa kan hadda waa soo fidiyay marka hadda waxa sameynaya cabirkiisana waa u jeedin soomaaha khafiifna ma ahan culays zaid ehna ma aha marka hadda waxaan sameynaya waa soo jarjaraa insha Allah kulli sidaas yar yar oo qiyaaska ah aan u soo jarjarana waa kaasa asxaabtayda qaaliga aan jeclahay waan soo dhameeyay waa kaasa marka hal ilaa iyo laba idin tusaaya kadib waan isku soo laabanaynaa insha Allah saasa u jarjaraya ma fahanteen maasha Allah hal cajiina qasay waxaan ku dhahay saddex kala saddex design ka samaysanaysaa waxaan ku dhahay maasha Allah waxaan burwa adaa u talisid kuuma taliyo mugido marka waa kaasa asxaabtayda disaanka ugu horeeya birtaasa isticmaalaya aan ku sameysanaya waa birta oo maaragtaa carrot ka iyo maaragtaa lagu hoolo
waxyaabaha oo maaragta hoyitaanka u baahan. Waakasa sidaas aan ugu mudmudaya, waa ku fidinaya, hadana waa ku soo laabay mujeedino. Waakasa marka hadda meeshaas aan safaa kadib saxan aan ku sii habaysanaa insha allah. Kan kalena waa kanaa ila arka. Asna saas la usoo laawa marka makaa furfurmaayo laabitaankaasiit. Hadhow xataa haddii saliidu markuu dhex galo xatiir makaa furmaayo. Maybe hal iyo laba inay furmaan laakiin kulli makaa wada furmaaya sidiis asoo u laalaaban oo qurux badan uu dabka kaaga soo baxaya insha allah. Marka waxaan rajaynayaa walaalahayga qaaliga ah inaad aada ii fahanteen. Marka waan isku soo laabanaynaa insha allah. Kulli saana kusoo dhameynaa marka saxanaa soo saaraa. Waa ila arki doontiin. Waa kanaa walaalahayga qaaliga ah. Waa kaasaa kulli sidii aad hadda arkayseen aan kusoo waday. Waa kaasaa marka haddana waxaan gudagelaynaa qaybtaan saxankaan ahaa inoo sii saarnaato. Haddana waxaan sii gudagelaynaa qaybta kaleento oo maaragtaa shushumooyin kale oo isagana qaybta shanlada lagu sameynayo insha allah. Burki isla sidii lee usoo fidiyay macnaha waxaan diidaa inay kaamirada igu sii dheeraato ma fahanteen. Waakasaa sidii maaragtaa usoo fidiyay marka jarjaritaanka waxyar ku kala duwannahay. Xoogaa kan waa balbalaarinaya waa balbalaariyay. Waakasaa jarjaritaankiisana noocaas waa insha allah. Waa kanaa walaalahayga maasha allah waa soo jarjaray waa soo dhameeyay. Hadda waxaan soo qaatay shanlo. Shanladaasi taan ugu talagalay inaan shushuumo ku sameysto. Shanladan ma aha mid madaxa lagu shanleysanayo, way tahay laakiin mid timaha lagu shanleysto iyo mid maaragtay markaas macmacaanka ku sameysanaysid isku mid abadan ma ka dhigi kartid. Marka waakaasa midaan iyadoo cusub aan soo gatay insha allah oo shushuumogaas ku sameysanaa. Haddii aan ku bogana waa tirtirana waa xareysanaa le bahalkan le aan ku sameysanaa. Shanle alwaaxa qabi jiray laakiin wax waaye dhawaan hadda meel kuma sheego. Maanta waxa ku qasbanaaday inaan midaan soo iibsado. Odaygii gadaayana waanba kasoo waayay suuqa dhan. Barnaamijka waxaa la dhinac kale uroga ninkaasiyeto ma fahanteen. Marka waakaasa walaalahayga qaaliga ah I hope inaad fahanteen qaabka u sameynooyo shushumogaaneeto maasha allah. Waakaasa waa qabanaysaa ku dhahay gobolka cadkiira balbalaarka aad soo jarta si tartiib kal ilaab aha u fidinaysaa. Haddana waa isku soo laabaysaa le insha allah markaa soo dhameeyo idin tusaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah waan soo dhameeyay saxanaa kusoo safay. Waa u jeediin design kale oo qurux badan waaye isagana. Insha allah haddana waxaan sii gudagelaynaa midka laadhuuga ahaay oo yaryariiska ahaay. Insha allah waa kana asagana qaabkii aan u fidiyay isla qaabkii maaragtaahay oo shushuumoogii duuduubnay camal aan usoo jarjaray. Laakiin wuxuu ku kala duwan yahay shushuumoogii duuduubnay iyo kan oo ujeediin kan qaabka u jarjaray ma aho. Waakaasa isagana waa soo dhameeyay si yaryariis ah usoo jarjaray waa ujeediin. Midba marka saxan oo ii saaran yahay insha allah haddana waa duwanaynaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah waxaan ku bilaabay midkii oo maaragtaahay koogii aan sameynayay shushuumoogii oo duuduubnay. Saliidda marka hore iyadoo kulul aa ku shubaysaa kadib waa iskaga gaabinaysaa. Waxa sokor kuma qasin ciyooma kuu gaduudanayo. Marka waakaasa insha allah kulli ma idin wada tusaayay. Haddana qaybtan waan kasoo bixiyay waan ka bixiyay qaybtaaseeto. Haddana maaragtaahay qaybta kaloo dhedheereed oo maaragtaahay oo shushuumo abuushanlo kaasa haddana aan soo geliyay. Saliidii insha allah isagana marka oo meesha la rabay istaago waan ka bixinayaa. Kulli marka isku mid le aa u dubaysaa insha allah. Waakaasa haddana kii laadhuuga ahaay marka dabka iskaga gaabanay maanta dhanna sasa gacanta ugu hayna. Laakiin
yar yariska waayo kuwa kale kan weynka ma ku hayn kartid, kaasuu kaa jajabaya, kanoo hadda shushumoga kaas eh ma lagu hayn karo, maanta oo dhan miiko ma ku hayn kartid, wuu kaa jajabaa. Marka waa kaas walaalahayga qaaliga ah sidaanu ku soo baxay. Marka hadda waxaa sameynaa midba gooni ma u sokoreynayo, kulli hal mar sokoreynaa. Hadhow anaa kala baxsanaya markaas, maxaaba ku soo arkay kan gooni u sokorey, haddana kaas gooni u sokorey. Wixii ilaa sokorti leh ka wada rabtaa maho, halkii mar qasay, halkii mar sharxaadi leh kala qariyay. Haddana waxaan sameynayaa hal mar ama aragtaahay kulligooda hal mar sokorta oo ku shabinaa. Awdhaadhuu shushumo duuduub, shushumo abuushanlo. Maashaallah, waqti badan ma kaa qaadanaya ku dhahay. Waqti waa qaadaha laakiin waqti zaid u badan ma kaa qaadaha. Inshaallah adeeg kugu xiran tahay qaabka isku fududeyn kartid. Marka waa kaasa walaalahayga danna dabkii dhankii sokorta aadeynaa. Waa kana asxaabteyda digsi aan dabka soo saarto waxaan kusoo shubanayaa hal galaas oo biyo eh. Waxaan kaloo ku darsanayaa isla halkii galaas oo sokor eh. Sokor kale ma ku daray halahaanaaba maasha allah aaba ka badanba ma fahanteen, laakiin qiyaas ahaan oo halii loogu talagalay kiilada burka ah rubac sokor bes. Marka waa kaasa walaalahayga qaaliga, waxaan sugeynaa sokorta inay inoo soo korto. Liin dhanaan iyo waxba kuma daraa, liin dhanaan haddaa ku dartid luwaan iyo kaa noqonaa. Bahalka shishuumow ma ku soo baxaya markaas. Cajiinkii maanta dhan oo ku fiiri daaleysay oo hadba nooca u jaraysay, haddaa sokorta liin iskaga miirtid wuxuu kaa noqonayaa cajiin null and void ah, waxba kama jiraan ma fahanteen. Marka sokorta iyo biyaha bis aan isku milminaa kadibna waa ku dul shaqshaqaa insha allah. Waa kaasaa sokorta hadda waxaa u maleysaa inay aad usoo badbadooso cabaar oo adiga maasha allah muddo 5 daqiiqo camal way ii saarantahay. Dabkana waa u dheereeyay laakiin waa ula socdaa maasha allah. Digsigana istiigana aad uu kaaga saacidaya inaysan kuugu dhegin. Marka waa kana walaalahayga qaaliga ah hadda diyaar waaye insha allah. Waxaan sameynayaa marka shishimooyin haddana aan kusoo shubayaa. Waa kaasa walaalahayga waan kusoo shubtay. Marka waxaan sameynaa maanta oo dhan saasa u shaqshaqay ma fahante. Waa isgaargaarsiine, waxaa la rabaa shushumo walba yacni ama waxa maxaa la dhahaa wax la iska dhahay adi shay walba meeshaas ku jiro inuu yacni sokorta ay gaarto muhiim ah ma fahanteen. Marka waa kaasa walaalahayga qaaliga ah, wax yar dabka ku celina haddana waa shaqshaqa maanta dhan ilaa sokorta kax ee ka dhahdo oo qallayl ee kusoo baxdo. Marka ay hoob inaad fahanteen waa kaasa hadda xoogaa qallayl way noqonaysaa maaho, wili wax yaraa u dhiman. Kaasa hadda kulli hal xabaan ku dhahay dacwi ii qabsan kara meesha kuma jiro oo idhihi karo ana wax miigaa sokor dhan miyuu marin camal. Marka waa kaasa walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay, wili hadda shaqshaqitaanka ku sii wadaa insha allah. Khaleel ilaa uu ka naqdaa ku dhahay maka dejinaya, qoyaan haddaa ku dejisid wax waaye shushumooga maanta dhan oo tumilama noocaa ka dhigeysa waa ku deemi fahanteen cajiin camal. Shushumoona maxaa laga cunaa qababac inoo dhaho oo maaragtaye goosaha sida maaragtay daangida camal ugu raaxaysto ma fahanteen. Marka waa kana walaalahayga qaaliga ah hadda diyaar waaye. Marka baastamiirkii aan kasoo gidiyay ah haddana u celinayaa ma fahanteen. Waa kana soo waxaan ku dhahay maasha allah khaleel eh, oo waxaan ku dhahay hal xabo oo ka mid ahaan ku dhahay dacwo ma ii qabsanaayo ma idhahayo ani sokor dhan ma isoo gaarin ol xataa kii oo maaragtay lacab saqiirka ahay nyanuunac ahay kulli waxaan ku dhahay maasha allah waan kasoo dhisay. Waxayna ku xiran tahay inaa maaragtaa maanta dhan digsigaaga labada dhinac le ka hayna adi waa shaqshaqaysaa leh insha allah. Haddana waa soo kala bixbixinaa kulli nin walba saxankiisa soo saara. Waa kana walaalahayga qaaliga ah kulli waa kana saddexdooda waa soo kala bixiyay ma fahanteen. Nin walba yacni
waxaan ku soo shubay saxan gooni ah. Marka waakaas walaalahayga qaaliga ah, waa 1 kiilo bur, 3 design aan ka sameeyay, maasha Allah. Miiskii la saaro ama maaragtaahay qofkii loo dhigo wax kale umaleynaya. Gabadha halaadna shamee sameysay, yaani cajiib ee la noqonaysa, ma fahanteen? Marka waa wax oo 1 waqti kooban uu kaaga baxay, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa. Sida quruxda badan aad igu soo biirtaan maalin walbo, insha Allah, waanu ku faraxsanahay. Dhiirigelinna way ii tahay, insha Allah. Video-ga haddii aad ka hesheen, like saar. Sidoo kale, subscribe-kan yaa la iga baqeelin. Qof walba oo daawado video-ga, subscribe dhac ha ku siiyo. Like, comment ha ii soo qoro, insha Allah. Waxaan rajaynayaa sidaan isi ka fiican inaan iskula socon doono. Masha Allah, clip-kan iyo clip lamida intaan kaga kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa. Khayr iyo caafimaad, meel walba aad joogtiin caafimaad ku noolaada. Masha Allah, aad idin soo dhaweynayaa. Sida quruxda badan idinka ay soo dhaweyseen, aanna idin soo dhaweynayaa, insha Allah. Qof walba ma aragtaa wixii ID-diisa ee ku jirta uu soo weydiin karaa. Inti karaankeyga aan aqaanana waxaan diyaar u ah inaan idinkaga faa'iideeyo, insha Allah. Fi amaan Allah, khayr idinkaga tegayaa, caafimaad, insha Allah, meel walba aad joogtiin.